tobankan dambe ee bisha mudnaan gooniye leedahay walaalayaal, mudnaan khaasa ayay leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo bisha inteeda kale soo dadaali jiray ayaa haddana tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Tobanku markay soo galaan, nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu isku dari jiray inuu xaasaskiisa ka fogaado, laanna ictikaaf buu geli jiray. Nin ictikaaf ku jirana reer iyo xaas iyo gogashooda uma taallo. Habeenkiisana waa noolayn jiray nebigu sallallahu calayhi wasallam, oo wuxuu ku noolayn jiray ilaahay taacadiisa, qur'aan akhris, salaad la tukado, sadaqo iyo infaaq, ilaahay dikrigiisa, istiqfaarta. Habeen nool buu ahaan jiray habeenka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Reerkiisana waa toosin jiray rasuulku sallallahu calayhi wa aalihi wasallam xaasaska, iyo ehelkiisana waa kicin jiray si ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Lianna wax weeye waa wax aan la heli karin weye, waana fursad ay dhici karta inayna soo noqonin. Sidaas daraaddeed ehelkaaga waxaad naftaada la jeceshahay baad iyagana la jeceshahay. Taacada marka in la kordhiyo oo dadaalka la siyaadiyo waa hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taacada la soo siyaadaysa waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe ictikaafka, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka dambe markay soo galaan waa ictikaafi jiray. Ictikaafka waxaa laga wadaa inuu ruuxu ka dhex baxo, ka go'o wixii adduunka mashquulinahay, ganacsigii, suuqyadii, dadka ku dhex jirkoodii, la sheekaysigooda, reerihii iyo muxuu ahaa gogashii, wax kastoo mashquulinahaya inuu ka dhex baxo oo uu naftiisa masaajidka ku xabiso oo halkaa uu kula gooni noqdo ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo allaha muraaqabayntiisa iyo ilaahay tabaaraka wa tacaala taacaadkiisa, qalbigiisu inuu gooni u noqdo oo jirkiisa iyo qalbigiisuba ay u go'aan allah taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Muxuu ictikaafayaa tobanka dambe? Wuxuu raadinayaa laylatul qadri buu nebigu baadi goobahayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu ina yidhi tobanka dambe ka raadiya, tobanka dambe haddana habeennada tirada isdheer ka raadiya. Haddii xataa aad caajisto oo lagaa tambato toddobada dambe yaa lagaaga tambadani buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ugu rajo badan tahay 21-ka ama 23-ka ama 25-ka ama 27-ka ama 29-ka, waa habeennada ugu rajo badan tahay. Nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiistiisa waxaa ku sugan habeenka 27 si khaasa axaadiid ugu soo aroortay, 21-kana axaadiid khaas ugu soo aroortay baa jirta. Warka marka la isku celceliyo culimmadu waxay leeyihiin, waana ra'yiga xoogga badane, habeen khaaso sanad walba ay tahay ma jirte, si axaadiista macnaheeda kulli ay sax u wada noqdaan oo loo kulmiyo sanadba meel bay gashaa. Oo sanad waxaa dhici karta inay 21-ka ku jirto, sanadna 25-ka ku jirto, sanadna 27-ka, sanadna 23-ka. Waa fadiilo warwareegayso marba meel buu alla geliyaa tabaaraka wa tacaala. Adiga marka haddaad tobanka dambe oo dhan habeenadeeda kulli dadaalka isku bixiso, shaki wuxuusan ku jirin meelay martayba inaad heshay, inaad haleeshay ood heshay ayaa soo baxaysa biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka tobanka oo dhan dadaalkaaga ha kala goynin, oo siyaadada iyo khayrka iyo wanaagga badso si aanan habeennaba kuu dhaafin biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha aad u inoogu yacni wax wey inoogu jideeyey waxaa ka mid ah tobankan dambe, khaasatan laylatul qadri, habeenkaas la raadinayo baadidaa luntay, baadidaa la wada raadinaya qaaliga ah, haa, jawharadaas aadka qaaliga u ah oo habeenka camalkaad la timaado kun bilood camal aad la timid uu ka khayr badan yahay habeenkaas. Waxyaalaha aadka loo baahan yahay in loo badsado waxaa ka mid ah
habeenada la filayo ducada ka mid. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaskiisa caaisha ayaa waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, laylatul qadri haddaan haleelo ama aan isidhaahdo waa caawa, maxaan idhaahdaa? Nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, waxaad ku ducaysataa allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cannii, allah waxaad tahay midka cafinta iyo saamixaadda badnee, addoommadiisa saamaxa ee rabbiyow iska kay cafi, ilaahu dembigayga dhaafo ee cafi hadalkaa badi, buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. lanna aslanba waxaad ogaanaysaan baryada iyo ducadu allah tabaaraka wa tacaala cibaadaadka kuwa ugu jecel yahay wey. waxaa loo baahanya marka in qiyaamka iyo istaagga iyo qur-aan akhriska la siyaadiyo tobankan dambe, sida nebigaba ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi, habeenkaa ruuxii istaaga laylatu lqadriga ah oo ilaahay taacadiisa isu taaga oo salaad iyo khayr habeenkaa ku dhammaystaay, dembigiisii hore waa la dhaafi, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. marka inaan khayraadka siyaadsanno, wixii aan horay u haynayna inaan kordhinno, intan soo kordhaysana inaynu ka faa'iidaysanno, si ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa aynu u helno, bishanna aynu jaaniskan ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala khayraad fara badan, si kaydka aakhara aynoogu gasho biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala, oo dembi dhaaf iyo wanaag iyo taaco iyo khayr iyo wax mustaqbalkaaga ku anfaca maalinta qiyaamada. axibatii fillaah.